waxaan ugu jirnaa buuga grammarka ama naxwaha luqadda Englishka. Waxaan maraynaa casharka sentence oo ah jumlad. Sentence waa jumlad. Waxaan ku baranaa jumlad waxay tahay iyo noocyada ay u kala baxdo. A sentence is a group of words that makes a complete sense. A sentence jumladu is a group of words waa koox erey ah. Jumladu waxay ka kooban tahay koox erey ah, erey la isku geeyay weeyaan dhowr erey that makes sameeyaysa a complete sense nuxur dhameystiran. Jumladu waxay sameeyaysa nuxur dhameystiran oo ina haata wax macna leh oo la fahmi karo. Marka sentence jumlada is a group of words waa koox erey ah. Is a group of words waxay sharaxaysa jumlada. A sentence marka makes a complete sense jumladu waxay sameysaa nuxur dhameystiran. Erayga makes wuxuu laabanayaa jumlada. Is a group of words waxa weeyaan sharaxaad dheeri ah oo lagu daray jumlada. Jumlada ayaa si fiican loo sharaxayaa weeyaan. Marka waxay la micno tahay a sentence makes a complete sense jumladu waxay sameysaa micno dhameystiran ama nuxur dhameystiran. Jumladan waxay ka kooban tahay koox erey ah. Kinds of sentence noocyada jumlada. Jumladu waxay ka kooban tahay afar nooc oo kala declarative sentences, imperative sentences, exclamatory sentence, interrogative sentences. Afartan nooc ayay ka kooban tahay, mid ayaan u sharxi doonaa. Declarative sentences ayaan ku bilaabaynaa. Waa sentences which make simple statements are called declarative sentences. Sentences jumladaha which make sameeya simple statements warbixino simple ah fudud are called waxaa lagu magacaabaa declarative sentences. Examples are tusaalooyinkooda waxay kala yihiin it is raining roob ayaa da'aya. The child is going to school cunuga wuxuu u socdaa iskuulka ama dugsiga. I get up waxaan toosaa early in the morning aroortii hore. I like waxaan ka helaa reading wax akhrinta. Marka declarative-ka waa warbixin iska fudud. Aan ku jirin wax su'aal ah. Declarative sentence may be positive, affirmative, or negative. Declarative sentences jumladaha declarative-ka maybe waxay noqon karaan positive, kuwa positive ah, warbixin caadi ah, aan diidma lahayn, oo affirmative loo yaqaano, ama or negative, mid diidma ah, warbixin diidma ah, negative ah. Sentences which give a positive or affirmative sense are called affirmative sentences. Jumladaha ina siya positive or affirmative sense nuxurka positive-ka ah warbixinta caadiga waxa la yiraahdaa positive ama affirmative are called waxaa lagu magacaabaa affirmative sentences. Tusaale, he speaks English, isaga wuxuu ku hadlaa English, waa warbixin caadiya aan negative lahayn. I have been to Canada, waxaan jiray Canada. Marka waxa weeyaan positive or affirmative sense ama sentences. Sentences which give negative meaning, kuwa nasiya ama noo sheega diidmada, are called waxaa lagu magacaabaa negative sentences jumladaha negative-ka ah. She will not listen to me, ayadu ima dhageysan doonto, waa negative. She should not hate anybody, waa inaysan ayadu nacin qofna. Marka kuwa negative-ka waxa weeyaan negative sentences weeyaan. Ka declarative-ka wuxuu kala baxaa positive sentences iyo negative sentences. Erayga positive iyo affirmative waa isku mid. Interrogative sentence, haatan waxaan galaynaa interrogative sentence. Interrogative waxa weeyaan question, waa su'aal. Sentences which ask questions are called interrogative sentences. Sentences jumladaha which ask questions su'aala weydiinta loo isticmaalo are called waxaa loo magacaabaa
interrogative sentences جملتها سؤال شاء interrogative is question واسكمت إيغونا تسألوين what is your name what's your name مقعا where do you live حكيكونو شاي who's your father وكما أبها can you solve this problem can you solve محالين كرتا this problem إبكن مركا interrogative آيال إذاما questions interrogative sentences وكوة لو استعماله سؤال ودينتا imperative sentences أيونو قلنا هاتن imperative sentences وحويان sentences which express orders comments requests advice or suggestions are called imperative sentences imperative sentences وحويان كوة موجية orders أما commands أمرضا أو أميرتا requests عصيادة advice نصيحة مواندة or suggestions سوجيدينتا هيا لغو مقعبا imperative sentences تسألوين leave this place at once هل مركتك ميشن leave this place at once وorder وأمر get lost تك بح وين هلو استعمال أمرك قفك أدون سح حناق لأم عرال لأن دو عيريسو get lost وتك أم بح please help me فلني عاوي وrequest وعصي work hard دادال أد وشقي وadvice ووانو let's go for work أنو صعنو أنو أدنو لغا بحسي صعد أنو أدنو suggestion سوجيدين واتلا سوجيدين مرك imperative sentences كا ونوع عص وحكومية order request advice your suggestion leave this place at once مركتك get lost وبح أمتك please help me عاوي وrequest work hard وadvice أو add to the let's go for work أنو لغينو أصولك بحسن وsuggestion سوجيدين exclamatory sentences exclamatory sentences وحوية sentences which express some strong feelings or emotions such as joy, sorrow, regret, surprise, wonder, etc. are called exclamatory sentences. Exclamatory sentences وحوية نحلو سعمالا وحياها اللايابكا حياها تعجبك موجينايو ايا لو استعمالا Sentences which express جملتها موجية and strong feelings drink hogan emotions labla ama drinka such as the joy farhada sorrow murugada regret shalaitida surprise and wonder olayabka iyo etcetera wixii lamid ah etcetera wixii lamid ah are called waxaa lagu magacaaba exclamatory sentences marku waxaa kamida what a marvelous sight allah waxay tahay meel aragti qurux badan lama la yaab leh marvelous sight how beautiful the flower is alla muxuu qurux badan yahay ubaxu ama ubaxa hurrah we have won alla waynu guuleysanay erga hurrah waxaa loo isticmaalaa farxadda alas she's dead alas halo isticmaala grief or pity tiraanyada ama ciilka waaba ayay ama hoogayay camal alas she's dead allah way dhimatay ama way geeriyootay types of sentence markaad waxaanu baranaynaa qaybaha ee jumlada ka kooban tahay aan soo baranay noocyada laakiin inta qayb ee jumlada ka kooban tahay ayaanu baranaynaa hadda halka jumlad inta qayb loo kala saari karo ayaanu baranaynaa hadda every sentence has a subject and a predicate jumlad kasta waxay leedahay subject and predicate subject tells whom or what the sentence is about for example the house the red car or the teacher every sentence jumlad kasta has waxay leedahay subject subject waxa weeyaan ficil sameeyaha oo qofka ama shayga فعل كسمينيا هادي أن أنا وح أقرأ محلية I read a book وحر أقرأ a book I وحي نقرأ subject
predicate نوا فعلك. The subject مركا تري سوحي شاكتا whom or what the sentence is about. قفك أما شيغا الجملة دو كساب سنتاه. قفك مركا لغاها اللي ايوحا سميانا يفعلك. For example تصالة the house مركا إرادو جملة دو حيو كساب سنتاه. And غريغا. The red car غاريغا عسانكا من قدودن. Or the teacher أما معالينكا. The predicate is what the subject is or does. Predicate كان روحو نوشيغا وحا subjectيغا فالسميها is او يهي or does اما او سمينا يو. For example تصالي the house is white. غوريغو وا عدان. Is white وا predicate وحو نوشيغا يا غوريغا وحو يهي. سبتا is لفتركيدو وا verb. Predicate ويان. The red car is fast. غاريغ عسان كا من قدودن وامد ديريا. Is fast ايا اه predicate. Or اما the teacher likes students. معلنكو جعليا يا امو كهلا students ارديدا. Likes students ايا اه predicate. وحا معلنكا اما subjectيغا او سميو اي نوشيغسا. The house is white. غريغ وعدان. The car is blue. غاريغ و blue. اما ميدوك بلوغا. The teacher likes students. معلنك وكهلا أرديدا مجعلي هاي. And أرديدا. مركا the house, the car, the teacher وسبجكت. Is white, is blue, likes students. وحاويان predicate كي. For example, تسالوين. She plays tennis. أيادو حيارتا tennis. مركا she وسبجكت كي. Plays tennis نا. وpredicate كي. He's black. إساقوا مدو. Subjective how he predicate can now how is like.